laato Soomaaliya no laato waxaan u dabaal dagayno damashadkii iyo ciyaarta durbaanada loo tumaayo guushiino dhatay weeye ninkii mar i dagay mar kale haduu dabin ii maleego anaa doqono kaliita ninkii i damaaciyee inuu i dardaro bannaystay dulaal u shaqeeya iyo wuxuu kaa helay dalool dantiisa ku gaari karo ha yeeshee waa daciif kenyaanku damiirba ma leh intaas baan deris ahayn dadkeennuna dadkaannahay ma uusan baran markay diin iyo dal iyo difaac sharaftaada gaadho inaan geeridu damqaynin damane waa moogan yahay wuxuu arkay deris wanaagga dulqaadka iyo samir badnaanta dunsamidaan kula dhaqmayno oo inaan dacar ahay ma oga dulmiga neceb ahay ma oga dilaa aar ahay ma oga afrika doorkeeda ahay goobaha rag ku dirirayo dooxdooxa ka jira dhac ka jira ogow inaan dib u guran aqoon shimbaasigaya u diga haddii aad dooni layd iyo haddii aad diidi layd xaqii baa daahiro dembina waad iga gashaye dulmiga raalligelin ka bixi deeqdii baxay iga magsi haddaad isdabaaliso dagaal u xanjeeratana daaraha ingiriisku dhisay ee dulsaarka lagaaga guro inaan duhur kaa eryado duufaan iyo haram cad iyo gorgorka dusha weeraro kaymaha ka dagaalamiyo danabka gucdur duulanka ah gaashaanka difaaca adag waranka cadow dooxa iyo kobraha sunta daadiyo degdegsiimo u howlgalo difaaca difaacyada jiiro oo derbiyada ka tallaaba iyo dadkayga laga yaqaan inay ku dubtaan dharaar dunida kugu wiirsatee.